بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وديالي دي لهانتي بمقلنتي وعن ونكسن كنسو دوادة برنامج كمالي ونكسن برامج كمالو وناكسن دا وديالا لابو حاندو كوغسو قد بنا دعدو ينكو قدن بي حالي لا ساكا كدع قدوها قيقو صومالي يكو ذوقوها دا لانتا بادن حقا صومالي برامج كمالو وناكسن مالو البايات كدا وطن تيفيق عالمي كالصان وحويدن كغي ماانا يا حرون تا تيفيقو كولي ايها مقالد المقدشو برامج كني مدد هودو كبحايا هدو ابيد منا وحايد اللي سعسي دوناي نغو كلا اني قوان استيح عبد القادر حسن يشر ماكي محمود حسين لنا عكامر دي ديتنك وحايد نغا ساعدية عباس جدماني مركلا دا وضيال سودوالا مقاية برواقة دان مقلب قبوباي ناصر مانو لغتا قلنا فقاداي نحاري استئباي ميدانا أروني waag daawadeel qodobada barnaamijka maalin wanaagsan kooda ugu door korona daawad doontaan waxa kamida shacabka ku nool magaalada Beedhabe xarunta gobolka Bay waxay ka haleen sida uu arkaan doorashada madaxtinimada ee la filayay inay ka qabsanto gudaha magaalada Beedhabo sidoo kale shacabka Beedhabo waxay ka haleen tanaasulka uu sameeyay Shariif Xasan Sheeqaad Ra'iisul Wasaaraha ku xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyay doorka Soomaaliya ay ku lahayd shir madaxeedkii Midowga Afrika oo socday muddo 2 bisha ah. Dawladda Kenya waxay beenisay ciidankeeda Laaluush ay ka qaataan Al-Shabaab. Koox hubaysan ayaa rasaas khasaare geysatay ku furay gaari dad shacab ay saarayeen oo marayay deegaanka Ceelasha Biyaha. Qodobada sidoo kale barnaamijkaad ku daawo doontaan daawadayaal waxa qayb ka noqon doona dawladda Djibouti waxa ay codsatay in laga qayb galiyo ama qayb ay ka noqoto isbahaysiga Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ay sameysanayaan qodobadaas iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan muddo hawada ka baxaya barnaamijka maalin wanaagsan ee daawadayaal mar kale soo dhawaada waag daawadayaal waxa daawatay qodobada ugu waaweynaa ee barnaamijka maalin wanaagsan iminkana qodobadaas oo faahfaahsan Ra'iisul Wasaaraha ku xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa wuxuu faahfaahin ka bixiyay doorka Soomaaliya ay ku lahayd shir madaxeedkii Midowga Afrika oo socday muddo 2 bisha ah Ra'iisul Wasaaraha ku xigeenka oo shirkan ka qayb galay muddadii 2 bisha ahayd oo socday ayaa faahfaahin ka bixiyay doorka Soomaaliya ay ku lahayd shirkaasi Mahdi Maxamed Guuleed Qadar isagoo faahfaahinaya in la daawado بسم الله الرحمن الرحيم والصلاه والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وحمانت نو سو غبغبوبي شركي ميدوغا افريكا او ان وفتي بلارن او كسوخده دولته فدرالكا سوماليا او ان هغامينيان كغي قيب غلنا انيغا يا وزير كارمه دبدا يا مدح كسوخته وزاره ارمه دبدا افريكا قابلسن سفارتنا ان كلنا هي ادي سببا shirkaas oo bilaa furmay shalay toshir madaxeedka midowga afrika
waxaa ka horeeyay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee wasiirka arrimaha dibadda ka qaybgalay. Waxyaabaha lagaga hadlay shalayto iyo maanta waxa ay ahayd guud ahaan dib u habeynta midowga Afrika iyo sidii ururka midowga Afrika uu u noqon lahaa mid adag oo culus oo ku filan arrimaha khuseeya Afrika, haday tahay dib u habeynta dhaqaalaha, amniga, arrimaha bulshada, deegaanka iyo isbeddelka cimilada adduunka, ganacsiga Afrika inay wada ganacsato, isdhexgasho, wax kala iibsato, iyo waajibaadka saaran wadamada xubnaha ka ah midowga Afrika sidii ay u gudan lahaayeen. Soomaaliya kaalin hormuud ah ayay muddadan u dambeysay oo dhan kaga jirtaa siyaasadda dibaddana ay wax badan ka qabatay. Waxa aad aanu uga hadalnay doorka Soomaaliya ay ku leedahay iyo muhiimadda uu leeyahay, iyo in ururka midowga Afrika aan idhaahdo kaalinta ay Soomaalidu ku lahayd qaab dhismeedkiisa kala duwan uu muhiim yahay. Dadka Soomaaliduna inay ka shaqeeyaan, kaalintoodana ka qaataan muhiim tahay, iyadoo dowladda Soomaaliyana waajibaad ka saaran ay gudan doonto. Waxaa kaloo fursad u helnay inaan la kulanno, anagu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxdii kale ee ka qayb gashay qaarkood, oo aan ka wada hadalnay isdhexgalka gobolka iyo iskaashiga wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Iska kaashanayaan dhinacyada dhaqaalaha, isu furnaanshaha shucuubta saddexda wadan, iyo iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha iyo horumarka iyo dhinac walba iyo amniga, in la iska kaashado dhinacna looga soo wada jeedo wax kasta oo amniga duulaan ku ah. Dhinaca amniga Afrika iyo kaalinta ururka midowga Afrika uu ka qaadanayo ayaa iyaduna muhiim u ahayd horena looga hadlay, haddana guud ahaan reformka iyo ama dib u habeynta midowga Afrika lagu wado qayb ka ah shirkaasi. Galabta ayuu soo gabagaboobay, guul baanu kusoo dhammaaday. Waxaanuna aaminsannahay in Soomaaliya ay qaybtii iyo kaalintii ay ku lahayd urur goboleedka Afrika, ku lahayd caalamka, xiriirka dibadda muraayadii wanaagsanood ay ku lahaan jirtaa ay soo noqotay, soona noqonayso, horena ay u soconto, ducan doonto Ilaahay idamkiisa. Labada sanadood oo madaxweynuhu hoggaanka dalka hayay, labada sanadood oo ra-iisul wasaaruhu xukuumadda hoggaaminayay iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya guulo waaweyn oo la taaban karo ayaa ummadda Soomaaliyeed u soo hoyday dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda dibadda, iskaashiga gobolka, horumarka kala duwan ee arrimaha bulshada iyo siyaasadda loo dhan yahay. Waa waqtigii Soomaaliya isku tashan lahayd, waa waqtigii Soomaaliya maqaamkii iyo karaamadii iyo magacii ay lahayd hore u marin lahayd. Waayeg daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, wuxuu faahfaahin ka bixinayay dowrka Soomaaliya ay ku lahayd shir madaxeedkii midowga Afrika oo socday muddo 2 bisha ah. Waayahay weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Maalin Wanaagsan ee dowladda Kenya waxay beenisay in ciidankeeda lacaga la luusha ay ka qaataan Al-Shabaab. Waxaa jirtay warbixin dhowaan la soo saaray oo la xiriirtay in ciidanka Kenya lacaga la luusha ay ka qaataan shabaabka doonaya in gudaha ay u galaan waddanka Kenya. Warbixinta warkaan Maxamed Yuulka ayaa sii qaada dhigaya. Booliiska dalka Kenya ayaa beeniyay in ay wax laaluush ah ka qaataan xarakada Al-Shabaab si ay ugu ogolaadaan in iyaga oo hub wata ay u gudbaan gudaha dalka Kenya. Taliyaha booliiska Kenya Joseph Bonnet oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Mombasa ayaa waxa uu beeniyay warbixinta kooxda dabagalka ee qaramada midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya iyo Eritrea. Joseph Bonnet ayaa sheegay in warbixinta qaramada midoobay ay sanal lahayn, isla markaana ay dalen warbixintii saraakiisha booliiska Kenya ay la wadaageen gudigaas intii uu socday sahanka. Waxa uu sheegay in warkaasi ama warbixintaasi aysan qofna u roonayn marka laga reebo cadawga, sida uu hadalka u dhigay. Warbixinta ay soo saartay kooxda dabagalka ayaa waxaa ka mid ahaa in 5 ka mid ah xarakada Al-Shabaab iyo hubkooda laga gudbiyay suudinta Kenya ay la wadaagto Soomaaliya, waxaana askarigiiba uu qaatay lacag $20. Raggaasi ayaa bishii Maaj lagu qabtay Nairobi, iyaga oo degan hotel ku dhow saldhigga dhexe ee booliiska dalka Kenya, halkaas oo ay qorsheynayeen in ay weeraro ka fuliyaan sida lagu sheegay qoraalka.
waayahay daawadayaal warbixintii yuulka inta aynu ku dhaafno. Kooxo hubeysan ayaa waxay rasaas ku fureen gaari ay saarayeen dad shacab ah oo maray deegaanka ceelasha biyaha, siday warbixintan inoogu faahfaahinayso wariyaheena Nashaad Aadan Daahir. Kooxo hubeysan ayaa waxaa la sheegayaa in xalay ay rasaas ku fureen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo maray deegaanka ceelasha biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la sheegay in kooxda ay doonaysay inay istaajiyaan gaari balse darawalka gaariga uu arrintaasi ka biyadiiday, iyadoona taasi ay keentay in rasaas lagu furo gaadiidka ay saarnaayeen dadka shacabka ah. Inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku dhintay halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii rasaas ay ku fureen kooxa ku labisan dareeska ciidanka militariga Soomaaliya deegaanka ceelasha biyaha. Ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxaa ka dhacay dilal qorsheysan oo ay geystaan kooxa aan heebtooda la garanayn. Waay daawadayaal, intaas aan ka gudubno warbixintii ku saabsanayd kooxo hubeysan oo rasaas ku furay gaari dad shacab ay saarayeen oo marayay deegaanka ceelasha biyaha. Waa hawli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka maalin wanaagsan oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Kalsan. Markan waxaan eegaynaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee la hadalhaya xagga baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Facebook oo meelaha ugu badan ee dadku waxyaabaha kala duwan ay ku soo bandhigaan. Haddii aan ka hormarino midii laba qodobada kale ee wararkeedna ugu waaweyn, waxaa qeyb ka ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu wadaa inuu gaaro waddanka Talyaaniga halka uu martiqaad ka helay, waxaana suuragal ah inuu la kulmo madaxda waddankaasi isaguna kala hadli doona xiriirka Talyaaniga iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iminka ka dhexeeya. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana qorshihiisa waxa uu yahay inuu gaaro maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose halka uu qabanqaabada loogu diyaar garoobayo soo dhaweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya laga dareemayo. Waa kuwaana waa wararkii ugu waaweynaa ee taagnaa maanta insha allahu tacaala. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay mayl raayaha Maxamed Mukhtaar Cabdiyalle ra. Haddii aan aragtiday ku dhiibada is-casilaada madaxweynaha koonfur galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, mayl raayis horta waa arrin mayl raayis eeb muhiim ow sidaan mayl raayis leeto arrimay la raasiisa fiiriyo ama oo dhaqanqe dadka deegaanka iyo maylaraas dadka maylaraas iyo deegaanka iyo dadka digala miraflo arrin dhaqanqe ina maylaraas yeeto yaa eed maylaraas fadhiyo maadaama maylaraas qabsi qalan sababtoo badan kujara deegaanka oo maylaraas iyo kasoo biyo dowladda federaalka dhibaatooyin badan yaa la damacsantay miyaa kasoo jeeda shariifka inuusu maylaraas is casila arrintan arrin maylaraas eed muhiim ah oo maylaraas deegaanka iyo dadka deegaanku isu ka badbaadiyo yaa ileeta salaanka bacd wali sheegay in maylaraas xaaladda seeta xaaladda ida anfaylata madaxweyne shariifna is casili jawiga beedhow eedag maacanya alxamdulilah ilaahay way ka rajeyne maamula cadaaladaho umudun iyo dad kun araday shalxalow in ilaahay ninshana hadalhaynta magaaladana kolle weyna ka sheekaysahay sidii Shariif Xasan ka bahay si sharafta le iska bahay Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynihay afar sano tumanbere dhamaa wadanka maamulaay sifeelana la shaqeeyey ugu dambeyntiina shalay araday si faylun suun ku bahi way leenaa eedi eed araday yaa okay had tiidi kala kolle walaa un filidaan o leetaa doorasho araday xalaal ah ina ka dhiida way nuulun kuma hadlagaane dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaa ka qaadatay qeyb weyn in meel ra-iisul Shariif Xasan iscasila si nabadeedna ka baha iyo ka shaqaytay gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha oo shalay kooj haddana may araday kacodsaare dowladda wasiirka intii hoolunka dhamaas haddana si oo odaynimo haddana in agaasimi si shalay ban agaasimi ilaa ay ka baho ilaa ay iska casilaay madaxweynaha haddana wasiirka wey leenaa meel ra-iisul qeybta qaaday wasiir
isbeddel la fadaana oo dankan wali waayo walbalaha way laakin jiray isbarbarya iyo dhibaatooyin badan laakin jiray geekana macnaa way rajayna ilaahay ay ka rajaynay in madaxweyne malaba isoo dankan walku qowda aragday dabdii walan qowdi diintisba ilaahay inay hanin saara bismillaahir rahmaanir rahiim shariif xasan sheeg aadan islaad asay haddu is asalay aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay shicibka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan isbeddel ay u baahnaayeen wuxuu asaga aad muhiimaddan u siinayaa asoo magaa baygaba dhibaato aana ka dhicin shicibkana hadda aan dhibaataan u geysan ummadda soomaaliyeedna aad meel kastoo aad joogta dhigeed ay taagan yihiin isbeddelka dhigeed ay taagan yihiin isaga dhiimaha iyo gaayaha iyo sharafda oo asaga iskaa asalay ayaan horta ugu mahadelinaynaa midda kale waxaan u sheegaynaa shariif xasan sheekh aadan muddo yaro asaga waa haystay caqabad yar ayaa dalka haysatay muwaadin soomaaliyeed buu ahaa dalka inuu wax u qabto dadkana wax u qabto ayaa ahayd wuxuuna ku ekaaday madaxtooyada ayuu soo dhaafi waayey dowladna waxaa laga abaabulaa dowladna waxaa laga abaabulaa magaca dowladda la yidhaaha sabaa dhigahaya dastuurka dowladda tuulooyinka degmooyinka ayaa laga abaabulaa shicibka laga abaabulaa madaxweynihii hore shariif xasan sheekh aadan oo xilka iska dhiibay shicibka inuu abaabulo shakhsiyaad oo dalka inay laqaan ay rabaan oo jeebka gashada ayuu ugu tiragalay maantana waxaan u jeednaa hantida dadweynaha lahaa oo shicibka soomaaliyeed ay lahaayeen oo koonfur galbeed afartan sina inay shakhsiyaad ku amalsabaaleen shakhsiyaadka ayagaha in lala xisaabtamo ay dowladda maamulka hadda qabsado iyo dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiintii shariif xasan sheekh aadan iyo shariif xasan sheekh aadan oo hadda helka iska dhiibay inay la xisaabtamaan koonfur galbeed wey baa ku dhigay isbeddel aadan weyn oo xaqiiqatan ee isbeddel koonfur galbeedka cusub guud ahaana siyaasadda soomaaliya ka cusub waana ku koo ilaan lamalayaan shariif wadankan wey baa xukumaayay sideed sano afar sano oo toban beri dhimaa xukumaay muddadii isa roogay way la shaqeeyey dad ka si nabad eeka la shaqeeyeen mooshino iyo walakusheeni ma lahayna wadankan way baan baahanyaa isbeddel usiina aqoonsaday geeka eedaanka mahadnagaana afartii sano usa roogi shalaya aanka faylahay oo garowsho fayla la kooya oo eri geeka shaqada aanka fayla qoobadee way buwa dadkuun dantiyo iyo antanazule wa eri gobolkii kutabi eedaanka mahadsanyi madaxweynaha cusub oo kooyi doona lay dirdaaran wiin inii la dirdaara ma eta dhalinyaro odayaal waxgarad ulmauddiin iyo dhan wayba eedhan dhawaayeena isbeddelka koonfur galbeed ku dhihi isbeddel xaqiiqatan way hahay eedlanka baahnaa yahay waana wayba ka dhihaysa nabad eh wayba rajeeyana doorashada hadda reerto 17ka dhiyaasa inay yeena si nabad eh ka qabsoonto iyo eedan rajeeyana un hoob una in dhalinyarada way badangneen ee inay wadankan isbeddel oo cadaalad ee ku dhihi lanin lan hoogna lanin lan qasabna laakiin wayba nin muuqda ifafaale fayla dowladda federaalka u mahadnagaana kaalinta weynya ku qaadatay wadahadalada oo shariifka ka bahi way rajeeyeene wasaaradda arrimaha gudaha yaana inay goobjoog ku nagata doorashada muddadiiyo dareerta wayba rajeeyeene inay isbeddel oo nabad ee wadankan ku dhihi markii una ku hadalna guddiga doorashada xaqiiqatan wayba muujiyeena karta wayba muujiyeena geesinimo xubnaagii ku heri oo constitutionkan ogolaaday inay hooliyo wadadan tomo ilaa madaxayeen si oon hadaleen si dhalinyarada iyo odayaasha imaal guud waxgaradka wadanku eedan ka qanacsanyin ahayta wayba muujiyeena karta wayba badbaadiye way insurumen inay badbaadiyaan wadansho inay badbaadiyaan insurumen una inaan hambalayeena saas oo kale wayba rajeeyeena inay waqtiga doorashada nila ilaaliyaan ayaa rajeeyeena guud ahaan way baan rajeynay shacabkun inay ku bahan dhibaatadii oo ka jartay isbeddelkaas dartiis asalaamu calaykum xagga socialka ama baraha bulshada waxaa ugu waaweyn iyo waxa laga hadalaya nasteexo maalin wanaagsan maalin wanaagsan shamaako runta xubinteenna waxaan soo wada gaarnay maxaa laga hadalayaa baraha bulshada shalay in badan waxaan gorfeenna xubin yaroo koobneed ula xiriirtay liftigii magaalada inuu yaraaday maxaa ugu weynaa diimidii labo socialka ama facebooki isha aada soo marisay runti dadku uun waxyaabooyin kala duwan ayay hadalhayaan waxa ugu badane hadda dadku ay hadalhayaanna arrimaha hadda badi
siyaasadda Soomaaliya inkastoo arrimaha bulshada mararka qaar dadku yarada xoogay u saaraan waqtiga ka hor maalmo ka hor waxaa jiray dadku aada u hadlayeen jaalanjo hooski dadka guuda guurayay hadda in laga nasta oo maleyna oo dadku waxyaaba kale soo bandhigaya muuqaal la xiriir shirmaanka social media inta badan dadku waxay kusoo bandhigaan waxyaaba markaas guuxaya qof waxbu soo qoraya qof video buu soo dhigayaa waa meelaha ugu badan ee dadka kulmisa islamarkaana dadku ay ku kala xoq qaataan qof walba uu araahdiisa uu kusoo bandhigo marka waxyaaba aada fara badan ayaa laga hadalhayay social media waayahay inkastoo dadku weli xagga siyaasaddu ay si weyn ay u gorfeynayaan dhacdooyin kale oo weyn oo dadku ay si weyn u hadalayaan ama isha ay ku qabanayaan hadda ma jiraan oo xagga sooshiyaalka waayag daawadayaal intaas waxaan kaga gudbaynaa xubintii social mediaha baraha bulshada waxyaabay ka cusba waxaan intaas jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka maalin wanaagsan oo aad ka daawanaysiin t v-ga kalesan barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayay xarunta t v-ga uu ku leeyahay magaalada muqdisho muddada barnaamijka awadoo ka baxayna waxaa idinla socodsiinaya inagoo kale anigoo ah seekh cabdulqaadir xasan iyo sharmaake maxamuud xuseen kamaradii editinka waxa uu ahaa cabaas jidmaani barnaamijkan lamid inta aynu kuwada kulmi doono dhammaanteen waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo